بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وحويا المستفيد محمد مدية مدحويناها يونايتد ستيتس اوف سومالي لاند وحندوني هنا عن واربحين يار ان بقى ريق قابن كبحية ورمرتيات كي كسو بحي شركة قرحاتيس اي كدع اي بورتا قعن لباح ماركو وري وحن سلامة يا سلادين تا وحن سلامة يا هرمود قرحاتيس وحن آدي يا دقو فرحتنا ين هورتا ماركو وقو ريسا midow loo abuuray beesha garxatis aad iyo aadna waan soo dhaweynayaa arintaas arinta markaan ka gudbo waxaan doonayaa inaan erayo kooban ka yiraahdo shirka horta shirka anigu kuma faraxsanay sidoo u dhacay raali kuma yihi go'aanadii laga soo saarayna aad iyo aad bay damqeen waana ka xumahay in 2007 qof inay halka fadhiistaan inay qodobada noocaas soo saaraan waxa isweydiin lahaa hadaba shirkana goormuu dhacay shirkana wuxuu dhacay markii dareenka ummadu aad iyo aad u kacsanaa shirkana wuxuu dhacay markii ceelof weyn ee dagaalo ka dhaceen oo dad ku dhinteen shirkana wuxuu dhacay markii dagaalo ba'an la iskaga hor yimi eeryada amba deegaanka tukaraq shirkana wuxuu dhacay markii ummadu gees ilaa gees ay sababushay ay ka soo horjeesatay dowladda maamulka jeegaanta shirkana wuxuu dhacay markii adduunka oo dhami ilaa jabuuti ilaa gadar ilaa turkiga ilaa soomaaliya ilaa etoobiya ilaa kenya ay iska soo taagtay jeegaanta iyo maamulkeedii oo ay naawulayeen in shirkani wax wacni ka soo baxaan shirkani wuxuu dhacayay markii ay dareenka qurbajoog aad iyo aada u sarreeyey shirkani wuxuu ahaa shir aad iyo aada loo naawulayey laga filayey inay wax ku ooli ka soo baxaan waxaa aad iyo aada mucjiso amba murugo u leh in filitaanka shirkaas iyo wixii ka soo baxay aanay marnaba isu qalmin haddaad eegto dhaqaalihii galay dadkii ka qayb galay madaxdii dadkii SNM tahaa xeerbeegtidii guurtidii siyaasintii caqliyahankii iyo dadkii qaadacay ummadda oo dhammay shirka qodobadii ka soo baxay iyo wixii horta laga filayey marna isma laha aad iyo aad ayaanan ugu xumahay anigoo ah madaxweynaha United States of Somaliland hore waan u iclaamiyey shirkaas inaan wax weyn oo ka soo baxaya aanay haba yaraatay jirin waxaad moodaysay shirka in dareen hoose lagu xaaday oo ahaa kii midnimo weeyaan muqadis weeyaan somaliland kaasmu dareenka shirkan xambaarsanaa oo dhinac loo duway waxaad kaloo moodaysay in shirkan uu sii gogol xaadhayay mar labaad xisbiga wadane arinta aad iyo aad ayaa horta lagu guuldaraystay go-aanka ka soo baxay shirka garxaatisku wuxuu dhaawac weyn ku keenay dad allaale dadkii inala watay hadday noqoto inala shaqaynayay amba halgankay nagula jiray hadday noqoto xaggii reeraha kasoo bilow ilaa samaroon arab madhibaan gabooye iyo harti dhammaan waxaad moodaa inay saluugeen sidaan u saluuganahay qodobada meesha ka soo baxay runtii waxaabaad moodaa qodobada meesha ka soo baxay inay yihiin qaar dheeldheera waxaa lay sheegayaa oo lagu madadaalinayaa dadka qaar amba dadkii yaabay inay jiraan waxa la yihahda balaan b iyo balaan c waxay ummaddu maanta maqashay ee adduunku dhegaystay waa balaan e kaasina dhaawac aad iyo aad u weyn ayuu ku keenay halgankeenu wadnay wuxuu dhaawac weyn ku keenay dowladdii aanu wadnay wuxuu dhaawac weyn ku keenay dadkii doonayay inay jeegaanta cimrigeeda kala jaraan wuxuu aad iyo aad xitaa uga yaabiyey jeegaantii oo runtii yaabtayba oo tiri wixii laga jiray hadduu intan ahaaba maxaa laga koreeyay buurtaas aad iyo aad ayaan horta ugu xumahay erayada meeshaa ka dhacay ee guud ahaan garxajintu isu yimi ay ka dhawaajiyeen inuu madaxweyne yahayna bixina aad iyo aad baan ugu xumahay runtii ummaddu ma aqoonsana dadku ma aqoonsana deegaanku ma aqoonsana in erayada noocaas loogu yeedhana aad iyo aad ayaan horta uga xumahay wixii meeshaa kasoo baxay qodobadii meeshaa kasoo baxay waxay ahayeen 8 qodob oo 8 ay cabanayaan maalin dhaweyto ninkaa horkacaya jeegaanta wuxuu sheegay in 4 qodob oo cabashay kasoo baxayaan halkana 8 qodob oo cabashaa ayaa kasoo baxay taasi waxay tusaysaa in horta laysku ogaa inaa cabasha halkan kasoo baxdo waxaan idiin sheegayaa bolotikalka amba markaad arintan oo kale abaabusheed su keento in horta la cawdo may ahayn waxay ahayd in laga soo saaro qodobo qasab ku muquuniya maamulka jeegaanta iyo ciddii ku shiraakooday may ahayn in imaka in kubadda xaggooda loo soo laado qodobadan soo wada baxay ee shirkana dib wuxuu soo nooleysiiyey maamulkii jeegaanta runtii 20 sannadood dambe ayaanu cimrigeedii korodhi wuxuu siiyey kaadh caafimaad oo cad oo wanaagsan ayuu cimrigoodii maanta ku daray aad iyo aadna waan uga xumahay in arrinta sidaas u dhacday waxaa la filayey dhulgariir waxaa la filayey siyaasad shirkan wuxuu ahaa
kii in amerika dhawaajiyey shirkani waxa weeyaan shir geeska africa oo dhan laga sugayey, cabasho lagama sugayn geeska africa, deegaankeena lagama sugayn, garxaajis lagama sugayn, ummaddu inagamay sugaynin. waxa halkaa horta maanta ka soo dhacay waa nasiib darro, yaan laygu maaweelanin. balan b baa jira iyo balan c baa jira. taas waxa ugu sheekaysaan wixii caruur ambaanan dheergarad ahayn. waxaan aada iyo aada ugu xumahay political negotiationka qodobka ugu horeeya weyne inuu markay ugu horeysaba yahay inaad la negotiate garaynin ciddaas haysaan. arji baad maanta qorateen, codsi baad maanta dhigateen, nootaay aad u dhiibateen. waxaan idu dhiibateen ninkii geelaaga dhacay oo weli kugu hormaalaya xoorkii iyo dhiilkiina cabaya ayaad maanta tiri warya hambe. inuu kuu hambeeyey inaanu kuu hambeenna waa hawl isaga u taalla. arjiga aad qoratay in laga soo jawaabay iyo inaan laga soo jawaabinna waa hawl u taalla isaga. laakiin weli waxaad ku jiraysaa naawil iyo sugitaan iyo filitaan. hormuudnimadu waxay ku tusaysaa inaad adigu naawil ku jirin maanta, inaad ummadda horka cabaada ahayd ood geesinimo muujiso dadka kuu diyaarkaa, ummadda kuu diyaarkaa. arrintaasna arrin lagu hungoobay ayay maanta noqota. si gaara waxaan loo hadlaya raggii lahaa SNM baanu boqol sanaanu dagaalamayna, mujaahid baanu nahay. si gaara waxaan loo hadlaya raggii lahaa siyaasiyiin baanu nahay. si gaara waxaan loo hadlaya cuqaasha iyo caaqilada meesha fadhiyey. si gaara waxaan loo hadlaya dadkii meesha inagu matalay, dad waaya araga oo indheergarada ma ahayn. go-aanada soo baxayna waa go-aano matalaya iyaga uun, laakiin aan ahayn go-aamadii dadweynaha ee rasmiga ahayd. dareenka ummaddu waa kaanu xambaarsannahay weye. maanta halkaa waxaa ka cad inay kala furneen madaxdii reerka iyo reerka laftigiisa inay halkaa ku kala furneen. ummadda waxaan u sheegayaa gaar ahaan beesha garxajis ku abtirsada United States of Somaliland, taasaa idinku dhow rajo oo ka turjumi karta dareenkiina rasmiga. odayaashu maanta halkaas ayay idin dhigeen inay arji qortaan, arjina diyaar umaydan ahayn. waxaa aada iyo aada mucjisay ugu keentay rag dhintay oo aynu dilay inaad maanta soo nooleyseen. waxaan si gaara isu dultaagaya qodobadii aada soo saarteen. ka ugu horeeya isaga waan dhaafayaa waa midnimada garxajis, taa aniguba aada iyo aad ayaan usoo dhaweynayaa. dadka qaar baa oran doona ninkaasi garxajis iyo waxbuu ka soo horjeedaa. war nin aniga iga garxajisaysan ma jiro, waxaan ka soo jeedaa garxajis. anigu waxaan ahay nin xirsi cismaala, ayeyday waa ina sharmaaka aadan weeye. ninkii garanaya ayaa garanaya. waxay habar wadaag yihiin cabdiraxmaan tuur aniga awoogay, jaamac yare iyo faarax suusle, afartaba idma sharmaaka aadan baa dhalay, nina igama garxajisna. waxaana ka soo jeedaa salaadiintii xirsi cismaan. qodobadii baan isdul taagayaa. qodobka koowaad waa saami qaybse. saami qaybsi aan cadaalad ku dhisnayn. xaaraan ayuu ka yahay 30 sannadood saami qaybsigii la leexsaday ee ummadda lagu dhacay in maanta garxajis dalbado. waa xaaraan weeye. eygu waxaanu geyin baa jirta. lafta hilibka laga dhamaystay ninka maanta ku raba saami qaybsi waa nin aan habeen jirin. saami qaybsigaas waa xaaraan hadduu maanta yimaado iyo haddii aanu imanba. wuxuu xalaalaynayaa un waxay ummaddii ka dhaceen. saami qaybsigaa kuma jirna anagu, mana ogelin, garxajna naguma matiro. kontaraagyadii la dhacay iyo qandaraasyadii, kontaraagyadii qandaraasadii waxa weeyaan degaan kasta iyo dhir kasta maanta iyagaa leh oo iibsado carabka iibiyey. waad ogtiin oo waad la nooleydeen, wax idinku cusub maaha. waanaad joogto goobjoog baad ka ahayd oo makhraati baad ka ahayd, wax inagu cusub ma ahayn. markaa kontaraagyadaas in horta maanta laga hadla ma ahayn, waayo shirkanba waxaa keenay kontaraagyadaa la dhacay awgeed. shaqaalaha iyo dowladda iyo ciidamada qodobkaas isaguna ah ka saddexaad iyo saraakiisha waad ogeyda waad ka marnay. 20 abaanduule ayaa jiro isku reera caaraa u dambeeyo ka cararay. halkaa waxaa iga dhamaysaa, iga dhadhamaysaa soo celintii caaro unbaa meesha ku jirta oo ah ciidamada barhana la siiyay si caaro usoo noqdo. waa markii keliyaha ee ciidamada ummadda sareer soomaaliyeed ay kala jabeen. ciidamada barhana la siiyo macnaheedu ma tukaraq baad uga soo dagaalamaysaa weeye. qodobadaas annagana ma cajibin, anigay ma cajibin, maamulkaygana ma cajibin. shirbeelaad ha loo qabto ummadda. shirbeelaadka runtiisa aad iyo aad baan usoo lugsanahay. shirbeelaadka gundhiga waxa uu ahalaa go-aano adag oo ka soo baxa shirkan hore garxajiska. hordhaca shirkan ayuu kaasina ku salaysan lahaa. shirbeelaadkaas hadduu kan maanta wax weyn oo adagi ka soo bixi lahaa, waxa weyaan shirbeelaadkaasna mustaqbal weyn ayuu dhaali lahaa. kii hore ayaa lagu hungoobay qodobada noocan ay ka soo baxeen, kaasna u malayn maayeen inay wax weyn oo mustaqbalka soo wadaa ay jiraan, aan ahayn cimri dherer dambe oo la siiyo haddana jeegaanta. waxaan aada iyo aada ula yaabay dad kale dastuurka ha la furo. dastuurka in la furo iyo inaan la furin waxay u taallaa waa dadka xoogga waddanka haysta weeye. codsi laguma furo dastuurka, iska horimaad amba waxaa lagu furaa dadku inay iyaguna isabaabulaan. markaa dastuur dambe oo runtii la furayaa ma jirto, taana ku bayacaba.
waxaa qodobka toddobaad ku jirtay shaqaaqada ceelaf weyn laba wasiir baa ka dambeeyey labada wasiirna waxa laga qabto. Aad iyo aad baan uga xumeeyey in lagu koobo reerka wixii ku dhacay laba wasiir. Reerkan waa go-aan, waxa ku dhacay waa go-aan dowladeed oo sistematiga weeye in la dhexal wareejiyo deegaankoodan laga qaado iyo xogta ku laaban macdanaha eriyadaas leedahay. Marka in lagu soo koobo laba wasiir oo weliba la codsaday inay dowladdu dhexdhexaadiso markii toddoba jeer la gooyey wacadkii laysla qaatayna, aad iyo aad ayaan arrintaa ugu xumahay. Nugulma matalaan qodobada noocaas. Waxaan aad iyo aad ula xumahay qodobka oranaya isagana yaana lagu magacaabin dadkii soo halgamay baa nahay yaana lagu magacaabin koonfur amba Soomaali. Aad iyo aad iyo aad baan ugu xumahay. Galxeeds waa Soomaali, annagu Soomaali baan nahay, af Soomaali baanu ku hadalnaa. Soomaali waa Soomaali. Ninka maanta diidaya waa ninaan habeen jirin. Nin kale yaan la caayina halayga daayina waa ninaan habeen jirin. Waa lagu caayaa, waa lagugu maagay inaad tahay Soomaali weyn, waana lagu sheegayaa arrinta inaad codsatana ma ahayn. Isku soo wada duub go-aankan kaga tegayaa amba gunaanadkan kaga tegaya meeshan waxa weeyaan shirkaasi siduu dhacay go-aamadii ka soo baxay nima matalaan, dareenka ummadda matalaan ma matalaan, waxaanu filaynana ma aha, mar dambana yaana lagu madadaalin. Waxaa jira balan B. Waxaan u sheegayaa dadka ku abtirsada United States of Somaliland, halganku halkiibuu kasii soconayaa. Dagaalkeennu waa halkeenni, hormidnimadeennu waa halkeenni, ummaddu maanta inagayna sugaysa. Dadka gudaha ku jirana waxaan idiin sheegayaa boqol jeer horaan idiin sheegay, war nimankaasi arrin ma hayaan, arrinna ma soo wadaan. Lixijeclo badan baa ku jirta oo ah mid dhaqaale iyo mid daneed, inagunima matalaan dareenkaas. Waxaan halkan ka sheegayaa anigoo ah Mustafa Maxamed Mideeye, sideeddaa qodob ee kasoo baxay sideeddaaba waan qaadacay. Maantaan diidanahay, berintaa diidanahay, saadanbaan diidanahay. Ummaddana waxaan ka codsanayaan farayaa inaanay sideeddaa qodob midna la qaadan, oy weliba soo fadhiisiyaan jiif caaqil kasta reerkooda soo fadhiisiyaan, oy weydiiyaan sababta keentay inay qodobada noocaasa kasoo saaraan, inay mar labaad beejiyaan halgankeenu ku jirnay, inay mar labaad haddana dhexda ka jabiyaan shirkaa ka dhacay gacanlibe waxay laga filayay filitaanka ummadda. Waa anigoo ah Mustafa Maxamed Mideeye, aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa, khayrna waydin rajeynaya.